dagaalka galan leh aan gala galan leh dagaal qorigeygu saaka aniga way diyaar saaka diyaar baan u nahay anagu dadka dib u noqdo ma lihiin anaga warana yaqaana reer dul isbaan baan nahay dadku kiisa kale waya anagu ma lihiin horya madaxweynaha Soomaaliland war madaxweyne hadaan li qaran hadii aad tahay oo dadka beelweynta had isku diraysana sidee u soo cadaw haddii laga helo kulbageed haydaba joogsan waa u dhimashada waa naga nolosha waa naga dagaalkii diyaar baan u nahay goobta xariirada inaad degdeg uga baxdid shaqayba noo tahay goojacadan shalay tiigsanayna maantase halkanaaba de goojacad ka dhow wasiirka ku baaqay nin baad xukuumadiisa uu ka mid yahay oo magacaabada shalay waa muuse biixi weyn madaxweynaha dalka weyn haddii aad tallaabo sharciya ka qaadi weydo waxaad ka qaaday aroos buu yimiday aroos buu ninka hadlay oo meeshaydaa la dareenahay dalka kaga qaaday wariya kaasi dee kaasi dadlaawo ma ahayn waa annaku naga dhashay annakaa u nool annakaa u dagaalami doonaa haddaad adigu kaa tallaabo ka qaadi weydo waxaad dhici doontaa ikana ana ereygii aad ku eriday ka argudno wax kale oo ku hayaalka ku yaala ma jiro hadday saddex xabadan shalay wada ridna halkan aan ku kala yacnaad nagaga baqatay ay ku deeqi weyday maanta ta dambe ee dhacda waxa loonanayaa xad baan kala yeelanaynaayo xuduud hanan la isku soo marino xafiisyadu naga saxeexaano wasiirka gaashaandhigga ee somaliland jamhuuriyadda somaliland iyo wasiir ku-xigeenno ayaa shirkaa furay ka mid ahaa dhegaysanayay ku raacay waxa weeye dowladdu inay ku burburiso gacanteeda heshiiskii burco iyada kowka ah magaalada xariirad bari iyo galbeed intaba annakaa ka degan kan saa kale anigaa leh dhinaca uu ka yaallaba weli iyo haddadaan u raadcadiisaan ahay waran meeshii aan u dhalanay een u dhibanay weey maadaama uu qaxootinimo shaleh uu ku yimiday saa kana dagaala uu cilaaminayo oo ku dhawaaqay oo u qabtay magaalada xariirad bil waxaan leeyahay war ii soo dadejiyo shan iyo toban cisho iiga dhig baan anugu leh shan iyo toban cisho iiga dhig halkaad adu bisha ka qabatay shan iyo toban cisho iiga dhig haddaad shan iyo tobankaa cisho haddii allage dagaalka aad ku ridi weydana dhabarkii ciise eed shalay adigaa jebiyey aniguna waxaan leeyahay berri haddii dagaalka aad ridi weydo ood codkaana soo dhigtay dee anaa u diyaara annakaana galayna una diyaarsanna haddaan nahay beelweynta reer dudub cismaan haddii aan nahay waddanka sidii ha u yimiday ee qaxootiga ku ahaa ee u soo galay ee shalay uga keenay dhegago waa inuu uga noqdo weeye haddii aa u noqon waayo ow nabadgelyada ay iyo haddii aan laga helo baruurta iyo biyaha aan siiyo dan u noqon weydayna annakaa dagaal diyaar u ah subaxa saaka subaxa saaka annakaa diyaar u ah jinna ninkii keenay unbaa bixiyay annakaana keenay barbari ninkii beertay gubtaaye boqornimadii aan shalay aan soddohda ahaynen madaxweynaha ku ahayn eeliyaa ku keenay shalay annakii oo magaca reer dudub cismaan ah annakii unbaana saakana saarayna diyaar baanan u nahay inaan dagaal iyo xabad iyo nin waliba wixiisina u diyaarsan yahay qorigeygu saaka aniga dhalinyartii howlgelinta nin walba waxaan jirtay waa ii diyaar saaka waana ii diyaarsan yihiin waana ii diyaar saaka dhimashaduna waa haq weyn cambada iyo beeraha dee anaa leh anaa dee igu taalla anaa dee beertay caruurtaydun baa dhahalkeeda leh berri kii dhinta haddaan ay noqon iyagun baa dee yeelan xariiradse nin ii daba fadhiista mooyaane nin haddii aan laga helo iigu taliya waa ka dhimani waan ka dhimani haddaan reer dudub cismaan haddaan ahay waan ka dhiman ilaa lughaya ilaa saylac waan ka dhiman cidda saaka iigu talisa waan ka dhimanaya waaye waxay haddii aan lahay somaliland bay noqotay madaxweynaha somaliland waar madaxweyneow haddaad nin qaarana haddii aad tahay ood dee dadka beelweynta had isku diraysana sideeda u soo cadaw haddii aan laga helo kulbageed haydaba joogsan waana u dhimashadana waa naqaan noloshana waa naqaan kulba wasiira soo dir waxa weeye taana waxaan leeyahay muuse biixiyow haddii aad gacantaada wax kaga qaban weydo wasiirkaa gaashaandhigga haddaad gacantaada wax kaga qaban weydo ee dagaalka ku baaqay
ereeraha hadii laba heli isku diray gacantayda wax ka qabanayna diyaar baan u nahay anagu dadka dib u noqdo ma lihiin anaga waana yaqaana reeduud cismaan baan nahay dadkiisa kale waaya anagu ma lihiin horya saaka aad naleedahay waa aad leedahay saaka waa kuwa leedahay bil hadii qabanayso nin aad dadkiisa kale waaya anagu mish sabarroona waxaan leeyahay beelaha garabkayga iyo mataanta bahaber celi gaalaan leeyahay dagaalka dagaalka gaalaan leeyahay gaala gaalaan leeyahay dagaalka beer aftige oo dagaalkii uu noogu baaqay diyaar baan u nahay dhalinyaro dhan inay camalba u tahay iyay diyaar u tahay shalay higsanaysa goojacda inay tagto dee maanta halkanaba goojacda noqotay abti daadaba noogu baaqay diyaar baan u nahay jinna ninkii keenay baa bixiyay abti deeshale aadaa lagu keenay reedidu baana ku keenay xukuumadda reedidu ma u joogtaa ku keentay maantana waxaan leenahay kuwii ku keenay unbaa ku bixin dee abti maxamed aadan dayl baa jooga dee maanta halkii axmed caaji taagnaa maanta maxamed aadan dayl baa jooga hogaamiyeyaasha kama dhammaan dareerka loo xumaano dagaalkii diyaar baan u nahay goobta xariiradna inaad deg deg uga baxdid halkii ay biyo baadba ku yaalaan digatay dee abti waa dee uu kale waad meelad garanaysid waa inaad halkii iska tegtid abti dagaalkaad ka soo qaadid waxaanu ku leenahay abti dagaal waxba yaan layskugu baaqin waxba yaan layskaga cabsiini nabaddu way macaan tahay hadday marku cito anaana waa noo camal camal bay noo tahay nin camal noo sameeyey shaqayba noo tahay goojacadaan shalay tiigsanaynaa maantase halkanaaba de goojacad ka dhow halka goojacada tuuya waxaani leenahay abti sida u dhaqso badan waa inaad faraha kaga qaadid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baaqaaha dirteeni sida aw idiin geli dooniyo siduu nidi xumaan doono waa la wada ogyahay midda kale dhulkan aad sheegteen eed sheeganaysaan eed leedihiin anna kaale dhul ninkii lahaa joogo inaad sheegato oo tiraahdo anaale oo anaa deegaankaygii ayuu yahay shalan qaxooti ku timid aabti runta haddii laysku sheego shalan qaxooti kugu soo dejiyey maantana qaxootinimadii haddii ay dhacday inaad ku dhiragto oo saa doonto waad hasho xabaddii shalaa kuu taalla ogow taa waxaan inahay ina lagaaga shaqayn maayo laguguna jawaabi maayo waxaana ba ugu horeeya ee baaqa uunu diraynaa wuxuu yahay muuse biix cabdi madaxweynaha somaliland golihiisa wasiirada wasiirka gaashaandhigga ee somaliland jumhuuriyadda somaliland iyo wasiir ku-xigeenno ayaa shirkaa furay ka mid ahaa dhegaysanayay ku raacay waxa weeye dowladdu inay ku burburiso gacanteeda heshiiskii burco iyadaa kowka ah taana iyadaa kasbatay wixii dheefteeda ay ka heshan ani waxbana iyaga siin ciddii ay wax kaga daadanaysa kaga daadan anigi kaga daadan mayso baaqii ay gobolka awdal u soo saareen ay lahaayeen awdal isteed iyo waxbaa jira inay iyagu wax wadaan baa maanta cad sida ugu dhaqsaha badan leh haddii wax uga qaban waayo wasiirada ee meet intay yimaadeen waxay dooneen ku hadleen ee baaqaana keenay haddii tallaabo sharcigaa laga qaadi waayo waxaa noo cad noona aanu ognahayna oo meeshaa muuqata in fartaa ay wado madaxweyne muuse biix cabdi iyo wasiirada haddii la qaban waayo ta labaad waxa weeyaan wasiir hadlo shalay oo arooska hadloo yidhi dareenka dadkaygaan la mid ahay oon ka hadlay ayaa markiiba la qabto lagu eriyey kana shir buu qabanayaa wufuuddii reerahuna isku dirayaa dabkaa halkaa ka shidmaya cidda colaadaa hurisayna waa wasiirka gaashaandhigga haddii aan nahay dhallinyarta beesha dudu cismaan gaar ahaanna degmada xarirad degmada xarirad cid aan u daba fadhiisanaynahay ma jirto samaroon u wada degaa degaankeeda waa la wada leeyahay laakiin annakaa iskale dhiiggeegii waana ku daatay yeellana cid aan u daba fadhiisanaynaana xeradeeda ma jirto anigu dadkii samaroon qaybta samaroon ay tahay salaada lagu xidhanayay baan ahay haddii aan xogogaal kale u noqdo waxaan ka hadlayaa nimankan ku baaqaya iminka colaadda iyo dagaalka anigu xogogaal weyn baan ahay xogogaalkaan ahayna waxaa ka mid ah horta anigu dhibaataanan anaku isyeelin namaba gaadhinba totalba markaan meeshan xariirad ka hadlayo dhibaataan anaku isyeelin mama gaadhin ninkii lixda hablood iyo saddexda oday cabdulqaadir ka soo qaaday shixnadda ah ya ka soo qaaday dhagagoo ugu farrin diray ee cabdulqaadir ugu yimaadeen ee xariira sidaa shixnadda ay sidaa ku beeranto anigoo ka raacayna dad jacayl iyo abti jacayl iyo wada degenaansho ayaan ahay horta anugu waa noolahay maantana ya maantana waa noolahay
halka waxa ka muuqda nimankii hoggaaminaya dagaalka ya aniga la igu tiriyaa oo kamida koow halkan bay joogan yaa yar yar tooba keenan dooneyni aftiina yar tooba keeno ayaan dooneyni laakiin imi ka waxa u eegtahay in aad toobasheeg aad nagu wadaan hadii laakiin aad wanaagii iyo wada noolaashihii iyo nabadii iyo waxa aan ahay ee tacabka ka galay anagu anaa tacab ka galay kama gelinin ciise anaa kugu tabcay anaa ku keenay xayirad yaa inaad tahay xayirad aniga leh heblaayiya ha ka baxaan iyo ree hebel horta waa abaalkaygii aniga hadlaya weeye aniga hadlaya waa abaalkaygii weye markaatina waanu haystaa kama faanayo waxaad u faanay tari maay hadaliya dhammaan taasi waxay ku eg tahay dabeesha ciise aniga waxay igaga dhan tahay uun dagaalkii ay ku baaqday wasiirkii ku baaqay nin baa dee xukuumaddiisa uu ka mid yahay oo magacaabuday shalay waa muuse biixi weye madaxweynaha dalka weye haddii aad tallaabo sharciya ka qaadi weydo waxaad ka qaaday aroos buu yimiday aroos buu nin ka hadlay oo beeshaydaan la dareenahay yadalka kaga qaaday wariya kaasi dee kaasi dadlaawo maahayn waa annaku naga dhashay annakaa u nool annakaa u dagaalami doonaa haddaad adigu kaa tallaabo ka qaadi weydo waxaad dhici doontaa ikana ana ereygii aad ku eriday ka argudoo waxa weeye ciisow haddaad go'aan ku gaadhay inaad la dagaalanto gadabuursi waa ka kaala gadabuursiyo reer duduba oo qabiilka u hooseeya yacnaha abtirsiinta halka u hooseysa yaallaad saaka dhaafi karaynba kaasaa diyaar ku oona dhaafi karayn dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay taariikh buu lahaa kii uu lahaana halkii lagu geeyey waad garanaysaa shalana rayaalaa ku soo kaxeeyo xariira dib kuu keenay dee maantana dib u guuranaad adigu tiraa wadda waan kuu furay yacna dib usii guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay anigu laakiin haddaad moodayso raggii reerka u soo halgamay inuu ka dhammaaday waxuunbaa ku biiray qorigu haddaad moodayso inuu naga dhammaado somaalilan u dhammaay aqalka dhexdiisu ku daxalaysta waxaan kuri wax miidha ka daadiyuu leeyahayba wax kale oo kuu hayo halka kuu yaalla ma jiro hadday saddex xabaddan shala wada ridna halkan aan ku kale yacnaad nagaga baqatay ay ku deeqi weyday maanta ta dambe ee dhacda waxaa loodhanayaa xad baan kala yeelanaynaayo xuduud hanan la isku soo marino xafiisyadu naga saxeexaano halkan waxaa shir jiraa id kaga hadlaya beelweynta reer dudub ee deegaanka xariirad in badan baan dagaal soo galnay waan la isgaranayaa kii u dambeeyey een u joognay shalay qoxootiyadu waxaad ka tegtay shalay marku cinacigaal waa ki yidhi dadigama maqno dadigama maqno waa ki yidhi ninkii soo raray wuxuu ahaa ina rayaale ee ku keenay xarad yaa ee ku dejiyey yow shalay ku dejiyey oo qaxootinimo kaa soo raray etoobiya kuwaad mahadnaqna wadaa saa kale ka guur yaa waan ku rarayaa ma dhaacayso dalka iyaga beeraha iyaga yaa duunyada midba kama guuri karo xaradna cid mawduuda fadhiisanayn bal horta xisaabo degaan maxaad ku leedahay xariirad baad sheeganayso marka waxa weeye dagaalkii aad ku baaqday diyaar baan ku nahay waxa weeye haddaan beelweynta reer dudub ilaa tasamaroon diyaar baa lagu yahay ayuuna gobolka inoo kala dhici hadday ballantaadu been noqotana annagaa diyaara annagu dhul laga maqan yahay